shidaalka muuse bixii saddex nin buu kooto ugu xiray habeen hore saddex nin oo tijaare baa yidhi shidaal jaban aanu keenno wuu ka diiday wasiirka ganacsiguna wuu ka diiday marka waxa weeyaan madaxweyne sii haysan maysid meesha shidaalkaasoo jabisa mooyaane iminka bad baan soo raacay waan waraystay waxaan markuu u jabnaa shidaalku imisu ahaa laakiin hadday kolba nin naasnuujin u samayso dee qarax baa ku xiga intaan raashin ku meeraysanaysaa waa ictiraafkiinni iyo dalkiinni iyo dadkiinni baa maqane waraanu ictiraafa igaga weyn waxaan oo dhanba iyadoo maalmihii ugu dambaysay shacabka soomaalilan ay walaaca ka muujinayeen dhibaatooyin isbarkan ay ka mid yihiin sicir bararka qiimaha miceeshada iyo shidaalkoo sare u kacay iyo weliba abaaro baahsan oo ka jira badiba deegaanada haddaba telefishinka c b a waxau maanta u kurgalay inuu soo gudbiyo cabashada shacabka dadweynahana waxay farrimo kala duwan u direen maamulka ganacsatada iyo cid kasta oo arrintan wax ka qaban karta shidaalka muuse bixii saddex nin buu koota ugu xidhay habeen hore saddex nin oo tijaare baa yidhi shidaal jaban aanu keenno wuu ka diiday wasiirka ganacsiguna wuu ka diiday marka waxa weeyaan madaxweyne sii haysan maysid meesha shidaalkaasoo jabisa mooyaane shidaalka aad kootada saddexda nin ugu xidhay oo aad ka saarto sidii hore shidaalku ahaa oo u yimaado cid walba shidaalka keento mooyaane wax waddanka sixirbarku sidaa iyo si ka daran buu noqonaya markii adigu waddanka aanad qabsan afar kun iyo shan boqol buu litirku ahaa maantana sagaal kun buu maraya dee haddaad wax ka qabanaysana aday kuu taallaa haddii kalena aday kuu taallaa waxaad ka heshaabaad se leeday ganacsatadii iyo waxa isku milantay iyo mas-uuliyiintii marka hawshii baa isdhex gashay ganacsigiiyobaa isdhexgalay iyobaa isgalay iyo siyaasaddii labadaas hadda isgalaan adduunka waa la kala ilaaliya moogta marka dhibka ugu badani waxa weeye dee haddii wixii uu madaxweynu qaban kari waayo madaxa meel ka sare soo la salaaxaa ma jirto runtii miceeshada dee sare u kacday waxa weeyaan dee waaba waxaan odhan karaaba waa intii dadka taabanaysay dadkana arrimaha taabanaya dee miceeshadu kow ka tahay muxuu ahaayey shidaalku ka mid yahay biyuhu ka mid yihiin caafimaadku ka mid yihiin waxbarashadu ka mid tahay waa arrimaha daruuriga ah marka waxaan odhan lahaa xukuumaddu arrimaha bulshada ee habeen iyo maalin dadka bulshada ay ka hadlayaan dhagaay ka furaysato kama soo hadasho dadka inay dhawaaqooda dhagaysato oo ay ka soo jawaabto maadaama dee maanta dadkii ka mas-uul tahay waxa weeyaan oo wasaaradda weliba ganacsigu ee ku shaqada lahaa dee arrintii ka hadashay weeyaan anigana waxaa lay bas baan raacay saddex kun oo shilinkan baa leeyahay waxa weeyaan dee wax aada loola yaabo weeye taangigii biyahaan ku shabanayey aan shan iyo kontanka kun aan bixinaya shanta foosta ahaa toddobaatan shan iyo toddobaatan kun oo shilin baa layidhi keen horta salool baynu dee ku jirtaa ilaahay baynu leenahay ilahay baana dee waa arrimahan dee qaboojiya ma garanaysaa waxaan se cidda u taalla arrimahan ay u yaallaan dee waa mas-uuliyadda iyo dowladda iyo cidda meesha joogtay dee maamulka waxaweyan maamulkana waxaad moodaan waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiinoo howlo kale iyay ku mashquulsan yihiin maxaafad iyo macaarad bay isu haystaan shicibkana halkan farin baan uga jeedinaya waxaan leenahay deegaanmo aynu beera ku leenahay dadka shicibku hadday beeraha wax kala soo baxaan qodan lahaayeen rashinkii dabiiciga la soo bixi lahaayeen sixirbararka ma yimaadeen markaas sixirbar ay xukuumaddu waddo mahay wa xagga shicibka waa shicib hadday wax soo saar lahaayeen dee raashinkan meeshau ka bixi lahaa miceeshadda waxay u baahan tahay dowladdu dee inay la xisaabtanto ay ogaato qofku wuxuu tanka soo siistay iyo wuxuu dadka masaakiinta uu dee ka iibinayo waa inay hoos u ogaato waa inay ogaato haddii kale waa inay iyadu dalabto oo haddee markaa dowladdu dee waxa meesha loo dhigtay lacagta dadka uga ururinaysa haddee bidinkeeda cashuuraadka iyo ee loo dhaariya waa ummaddan masaakiinta kiilooga briiska hadduu qofku iibsan kari waayo uu ka sokortaha iibsan kari waayo dee waa laysugu iman doonaa dee fuulkaanaa qarxaya halka anigu waxaan u arkaa inay ama dowladdu keento ama tijaarta la xisaabtanto waxaa kaloo xalka labaad aan ka hadlaya anadeen waxa weeye shiidaalka weeye ummaddu haamay leeday haamahan ummadda kolba qolo laga kireynaya qolo sheer loogu xidhaya ha laga saar gebigooda ood nin shicibka u daneeya ha ku shubo haddii kale dee dowladdu ha ku soo shubto laba tangar ha u dalbato laakiin hadday kolba nin naasnuujin u samayso dee qarax baa ku xiga adduunyada shidaalku wuxuu ku maraya meelaha qaar lix senti lix senti buu ku maraya labaatanka litir ee inaga jooga iyo lix senti ayay iyo halka litir ayaa isku lacaga halkeena litir wuxuu dhigmaa labaatan litir buu meelaha qaar uga dhigmaa marka adduunyada ilaahay bay deelle waxbay dadka wax la qabnaa shidaalka innaga inoo yimaadunba iyagana u taga marka waxaan leeyahay dee muuse biix hadduu isagu dad koota ku xidhay ama isagu koota ku xidhay shidaalka dee shacabku wuxuu madax ku tahay madaxa waxay madax ku tahay shacabka shacabku hadduu kacana
waxaan leenahay heli maysan waxa la waxayna leenahay ma jirto wax walba wayna soo iibsanaa adduunyada maalintu kacana uu kacaya maalintu dhacana uu dhacaya waxa weeyaan shidaalku wuxuu tegey 3,000 buu tegey imika basbaan soo raacay waan wareystay waxaan markuu u jabnaa shidaalku imisuu ahaa wuxuu yidhi 3,000 buu ahaa iyo dheeraad maantana intaasuu maraya waxaan yidhi dowladdu markaasi ma idinku qaaliyeysay mise adduunku ma dowladdeedu ku qaaliyeysay mise adduunku ka jabay adduunku ka jabay buu yidhi waxa weeyaan wixii adduunka ka qaaliyoobaa buu qaaliyoobayaa baase ma lihin bariis ma lihin wax walba dabadeenna ka soo iibsanaa adduunyada waxa maanta markii hore hoos u dhigay waxa weeyaan waa koronaagii koronaagii waa laga baxay shidaalkii markuu koronaagu jiray cidima iibsanayn cidima iibsanayn markaa shidaalkii wuu dhaadhaco guntuu tegey maantana koronaagii wuu baxay markuu koronaagii baxayna shidaalkii wuu kor buu kacay markaa adeer waxayna leenahay ma jirto wixii la soo iibsanayo iminka waxaad ka soo qaadaa dhuxusha dhuxushayna inagu leenahay mee dhuxushii kacday mise waa caadi wixayna leenahay waa caadiyeygii waddanka maceytamaa wuxuu marayaa sicir bar aad u xoog badan baa ka jira basaskii waa la qaaliyey batroolkii waa la qaaliyey maciishadu kor bay kacshaahi iyo meel walba wax walba dee dad dowladdu waxaan dee usoo jeedinaynaa inay dadka dee u naxdo adduunkan ogna waan ognay COVID-19 baa ka dhacay laakiin waxaan wax macquula maaha waa in dadka hoos loo eego dadkii dan yartaa maanta magaranaysa dee iskuma nolon karaan Hargeysa oo wax walbaaba magaranaysa cirku isku shareeray malaayiin dadki ma kari kareen marka loo eego mashaaridii qaaliday shaqalaan baa ahan baa ka jirta marka dowladdu waa ina magaranaysa dee iyo dowladdu iyo xisbiyada iyo siyaasiinta isku yimaadaan waa in magaranaysa dadka dan yartaa hoos loo eego oo magaranaysa dee aan la ilaawin taas waa mid waddanka waxaa ka jira abaaro baahsan oo la sheegay gobollada bariga inay dad badan ku dhinteen dee dowladda laftigii waxa looga baahan yahay ilaa hadda cid maganaysa barnaamij la tiday ma jirto oo tina maganaysa waxa saanka ka qabanaynaa mar walba markay abaaru yimaadaan in la yidhaahdo booyadaa la geynaya maaha dee sanadka soo socda waa in laga sii tashado dadka macnaha dadka wixii abaaraha laga yeeli lahaa waa in banaankeeda la sameeyo waddanka waxaa jira caalamka wadamadan jaarkeenada kenya iyo etoobiya iyo dee waxaa jirta abaaraha waa laga sii tashadaa oo macnihi cuntada la sii keediya qaabo waxaa jira maxay tahay abaaraha looga hortago guddi iyo hay-adaha jira oo waxaa jirta qaab maganaysa loo beero cawska qaab xoolaha maxay loo quudiyo qaab waxaa jira waddanka waxaa laleeyay biyo la'aan baa ka jirta meel walbana biyaha ka buuxa riigana waxaa la siiyaa $150,000 dollar marka macquul miya tahay sanado bin ilaa dadka maganaysa waxay u dhimanayaan biyo la'aan iyo maganaysa ya iyadoo $200,000 iyo $150,000 aynu ognay waddankana waxaa lacag taala maciishada waxaa keenaya nimayoyaynaan iswaaline adduunweynuhu kale wada xidhan yahay cid alla cid maanta ina maalgelisa oo wax kalaaha maanta keenta ma hayno wuu kala xidhan yahay haddana dowladdu way reegta waxaanu halkay ka socdaan dha ciday ka socdaan haddii xagga dabadda haday gudaha tahay waxa inta raashi ku meeraysanaysaa waa ictiraafkiini iyo dalkiini iyo dadkiinii baa maqanay inta abaabatiina halkaa ka shaqeeya ilaahay baa waxay nafsiiyo maruun inoo keeni wax maanta waxaan dhaame waraanu ictiraafa igaga weyn waxaan oo dhanba cumar saadiq telefishinka cba hargeysa